مهمة هي توبيك مهمة وسويت مادين حنقوم هذا علنا يا وزارة عافيماتك وهو رئيس وزيرك وزير الدولة وزير حجانك يا اسمه ياشا واسمها جود هجامينيو شقادة ونعكسن قرن كوهيان وحنقوم هذا علنا يا عد كستا ونقطع غيرتا الرماع عافيماتك سوماليا وظروف هذا هيستي مددير حالا قصوا عاون أي سектор كان عافيماتك إن الله أنتي نسوا عاوني سمد أصدر وأنا ما دعلينا وحالا سو قاري حلقي عن كيف فكري لهين إن دت كأنه أي بني آدم يهين حلقي عن جو أنصان لهين إن أنا أقول والله أنا سيد بني آدم كونه ليه حلقي عن كيف بحلا هين إن أنا أقول والله أنا سيد دور جوكت hanu baanay inaan dhaafno in hooyada Soomaaliyeed ay isku dhimato inaan dhaafno ka gudubno in ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee dhalanaya ee asagoon shinu dhaladahay ma xilligiisi aan gaarin dhashay waayo meel lagu soo xanaaneeyo hanu baanay inaan ka gudubno in waayel keenna iyo dadkeena gaboobay ay waayaan medical care ka hadda bixiyaabi basic ah inay waayaan waxaan u baahanahay inaan ka gudubno in dadkeenu ay u dhintaan cudurro yar yar oo si fudud lagu daweyn karo waxaan u baahanahay in aan ka gudubno in dadkeenu ay maalin walba u safraan safarada dhaadheer u galaan wixii yaraa ay hantida ay lahaayeen ay ku dhameeyaan si ay check out chip ay ayaga check in isugu soo sameeyaan hata waxa la soo gaaray xilligi aan sidaan sheegay u fakar ilaahay sida bini'aadamku u fakaro u noolaan lahayn sida bini'aadamku u noolaado caqabadaha inaga hortaagan ee aan naqaano waxa ka uu ka aan nabadgelyo xumada waxaan ku dadaalaynaa xukuumad ku dadaalaysa hadii Ilaahay raado in laga baxo nabadgelyo xumo Ilaahay idinkiis waxaan ku jirnaa dagaal waxaan kula jirnaa kuwa dadka laaya bini aadamka culka la ah nolosha culka la ah dartood nabadgelyaan darteed ay kuwaas dhigteen isbaaro dadkeena u baabayaan waxaan ku jirnaa dagaal loo galay si loo ilaaliyo humanity iyo bini'aadnimada lagu ilaalinayo waxa rajaynaynaa ku guuleysan doona hadii Ilaahay raado waxa inoo wixiga laga bilaabo meesha laga xoreeyo dhimankaas inay ka bilaabato nolosha inay ka bilaawdo oo ay ugu horeeyso biyihii la cabilaha caafimaadkii waxbarashadii maxkamadihii iyo booliskii iyo maamulkii inay helaan dadku waxaan codsanaynaa in dhammaan our partners ken oo horey aan ugu mahadcelinay haddana u mahadcelinaya mar kale inay nagala shaqeeyaan arintaas one of the peak challenges oo haddana xukuumadan hor yaalla waxa weeye marka la xoreeyo dhulkii in la amiro oo ay dadkii helaan basic services ki ay uga baahnaayeen dawladda waxaan sameeynay national stabilization strategy oo halkan lagu soo bandhigay oo dhamaan saaxiibada iyo partners keenay ay ka soo qayb galeen taas oo ujeedadeedu ahayd in marka la qabto meel cadawga laga xoreeyo inay dadku helaan adeegyadii aasaasiga ahaa oo ay kow ka tahay adeeg caafimaadka waxaan rajaynaynaa in ay jawaab fiican ka soo bixin doonaan waxaan rajaynayaa in aan iska kaashan doono si aan dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen sida adduunka looga nool yahay Soomaalida dadkeena Soomaaliyeed dhibaato aad dad aad u adkaysi badan way waxyaabaha soo gaaray haday dadka la soo gaari lahaayeen ma filayeen in dalkan ku dul noolaan lahaayeen
لكن في العودية الرسيلينتي عددك دول الصوماليات أي ليهين أيا كانتي إني نولادان وإدهان we are still alive ولو أن الله هاي منان دمان حانو باهان هاي مركا إن وسوجيت سني دان صومالي نهينا نولانا ربنا حربنا إن نولشاس نلوغ عن قبطو وحان مالي والبدد كانوا أيو ديمان أيان أو إلا رفاض أيان بروبلايم أو مان ميد أو بني آدم كو أبوري أو أين لكن أيغو أين حبا يراتي أبو رستيسي بروبلايم كاس أين داد كانوا واحد كنتربيوشن كل هين كلايمت جنج يدي باتدو أبوري أبارا كده شي يو عليس كده شي مفلا يو كلايمت كا دي باتدو لغو هيا داد كسو ماليهد in I 0.1 kumalaha waxa la waxay ku leeyihiin malaha wa adduunka kala soo abuurtay hadana anaga inay affect gareysay waxaan xaq ugu leenahay markii in compensation la sameeyo taas oo macnaheedu yahay in loogu magdhabo dhibaatooyinka gaadhay in dadka Soomaaliyeed loogu magdhabo at least in basic services ki ay u baahnaayeen in laga taageero inta dawladoodu ay ka muruq goosanayso ay ka soo ay ka weeraneys oo ay awood ka yelaneys dalkeenu waa barwaaqo cadawgaas markaan isdhaafino ilaahay idinkiis deyntana la inaga cafiyo waxaan u dhaqaaqi doonaa dhinaca horumarka iyo nolosha waqti dhow waxaan rajayn doonaa inaynaan ka wada hadli doonin waxyaabaha basic iska hadda san sheegney aan ka hadlayn inaan ka hadli doono laakiin aan ka hadli doono inaan anagu aan caalamka wax u tarno ambition kanaga aad u weyn yahay dadaalkanaguna uu la socdaa oo ambition cidla ma rabno qorsheyaal aan leenahay waana fulinayna ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa inagoo wada joogna kulligeen oo gacmaha isaysana inaan ku guuleysano in ay qofka Soomaaliga hay u helo caafimaad dhamaantiin mar labaad waan idin mahadcelinayaa shirkana waxaan rajaynayaa guul wasaaradana guul baan rajaynayaa iyo ayada oo sanadkan sanadkiis aan meeshan joogin hadii la yiraahdo adiga dad maasantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh